run ahaantii hadda cuntada waan cunnay, gacmahana kor waa loo wada taagay, laakiin waxaa idiin sheegayaa go'aanka dhabta ah qofkii ku guulaystay. Qofka sheegi lahaa aniga ma ihi. Waxay ila tahay weli qof aan codaynin. Qofkaasi muxuu la aamusan yahay ma codayo? Okay, qurux badan macaan. Go'aanka dhabta ah qofka ku dhawaaqi lahaa waa adiga. Aniga weli dhadhanka raashinka ima gaari, dhadhanka ha i gaaro. Markaas kadib ayaan codaynayaa. Run ahaantii, haddii aan ka hadlo raashinku Ibraahim kariyey, waa raashin aad iyo aad u fiican. Dhadhankiisana aan loo geli karin. Mudane Muraad aan u soo jeesta isagana cuntada uu kariyey. Waa iska fiicnaad Maxamed, laakiin xoogaa dhadhankeeda yaabis ahayno. Ibraahim raashinkiisana inkastoo uu iska xumaa, laakiin aniga aad ayaan u oga helay dhadhankeeda macaan u ahay cuntadaas. Ibraahim, run ahaantii waad ka baxsatay adiga kaalayska arag. Mudane Muraadna cuntada uu kariyey qudaarteeda iyo qaabkeeda beela ayuu ahaa Maxamed. Natiijada maad ku dhawaaqdid? Weli raashinka dhadhankiisa ima saaqin. Go'aanka ha ku degdegin adiga marka. Xayaadee, maadaama aad labadooda mid aadan magacaabin, marka labadooda way guulaystaan ayaan dhahnaa, labadooda labada gacmood ayaan qabanaa. Waxaad leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, maadaama ilaa hadda qof guulaysatay iyo qof khasaartay midkoodna aysan jirin. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, wax kaloo idin iraahdana ma aqaan aniga. aragtidiin aad iyo aad ii farxad gelisay. Haga xishoon wax walba aragtii cunay. Astaghfirullahal adiim wa atuubu. Waligaa arkiisana waxa ka socda. Astaghfirullah ma ha xishoon waxan wa soo wada. Diyaar ayaan ku nahay martibaadan hay. Ay gabadhii aad ii fasaxay. Waa adeer oo ma santahay. Aad iyo askuleena waxba ha xishoonin wax walba arkiin. Meesha ma ka isticmaal kartaa wiilkan waa wiilkayga ma qaydina ma qaydina. Ayoo ma staade. Adiga bada. Duqa khatar waayan ku dhawo fiican. Teeda kale meeshaan waaba ka helaybo. Aaday u qurux badantaa, dad wanaagsanna way joogaan. Maadaama dadkaada ay barteen waa ku faraxsanahay. Waa ku faraxsanahay maxay taa tolka yaaba ku gaaray maanaba ku baray. Boqolaal kalaa ku dhimanaan ku yiri. Tolkan hadda aad baratidna maba ka dhex baxaysidba. Waxaa ku qabanaysaa iska dhex joog, iska dhex jiifo, ayaga iska agdeg, la cuntee, ka soo akac. Haye, nin caadiyan buu kuu malaynaaye. Qamarjiya taa miya ilan. Micnaha dad qatar qatar ka soo jeedaaya. adiga tolkaaga cayaq reexididkaa waa reexididkaa ina caysinna waa laga fiicanya waayo anoo kalaa ka dhashay cabdikariina ninkaad aragtay shaaribahan waxa loo deystay ma taqaan naxariis waay macnaha naxariisaa ku jirta meesha fahan macnaha tolkaanna waa tolka dugsiga iga yarayaa jecel jecelka ka meel ogteeno ka duwanaasha ayaad ka hadlaysaa ee laakiin anigii adiga xiriir ayaa naga dhexeeya kala duwanaasha meesha maba imaan karo kala duwanaasho macnaha dad isku dhawaanahayno ani adigoo kala duwanahay wax meeshaan ku keenayna wax kale maahan ee waa jacayl hadduusan jacayl jiri lahaynna meeshaan maadan imaateen waan hubaa kalgacaylka naga dhexeeya labadeenna ayaad halkan ku keenay jacaylkaas dartiisna maanta labadeenna waxaan ku noqonnaa hal qof oo ku mid awne aniga ma aqaano hadda waxaa ila habboon ani adiga si toos ina xayaad ugu tagno soo ma fiicno adiga u kalsoonaa waxaan samaynaa adiga arki doono lacalla markaan u tagno kadib oo wada hadalna hadalkeen haddii ay xanaaq ka qaada gabar annaga maxaan ugu dhici karo aniga soo kuuma sheegin gabadhaas wax haddeenay kaama hayso marka wawilka iska daa maxaa lawalwalaysaa adiga haddee saas taha annaga maxaan u aadaynaa maxaas u sheegaynaa markaa u tagno anigiina wax u sheega meesha uguma tagooye ee waxaan rabaa inaan iska difaacno naagta sababta ugu weynna waa arrintaas oo keliya yaa awaa ma soo dilaynaa maxaa loo dilaa najaas saaxiibkiisa ayaaba dhalaya gabadha.